Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in wadooyinka xiraa ee caasimadda loo furay si loo fududeeyo nolosha ganacsiga iyo socodka dadweynaha. Roble ayaa ka raaligeliyay shacabka Muuqdisho dhibaatooyinka ay kala kulmeen xirnaashaha wadooyinka waqtiyadii la soo maray. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in qiimeyn lagu sameyn doono wadooyinka kale ee xiran, kuwa oo iyana la furi doono waqtiga ugu horreeya ee la hubiyo in khatar aan uga imaanayn shacabka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku amaanay ciidamada ammaanka sida ay ugu dhabar adeegayaan difaaca shacabka Soomaaliya, waxa uuna ku adkeeyey inay kor u qaadaan wada shaqeynta dhanka amniga ah ee ay la leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Marka hore, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Marka labaadna, waxaan u mahadin celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo fursad ii siiyey imaanshahaygii inaan kaga faa'iidaysto furidda wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan u yidhi in aan indhahayga ku soo arko xaaladda shacabka iyo sida loo fuliyey ballanqaadkii ahaa in aan jidadku u furayno shacabka Soomaaliyeed. Aniga markaan shaqsi ahaan lafsadayda ka soo qaado bil ka hor, waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaashaha wadooyinkan. Runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaashaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan, mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen wadooyinkii farax badnaa ee wadooyinka magaalada ay xirnaayeen. Walaalayaal, ilaalinta amniga waa mas-uuliyad dhammaanteenna wada saaran. Fariin waxaan rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan. Runtii waad xanuunsateen, waad dhibaatooteen, caruurtiinii iskool way aadi waayeen, qofkiinii xanuunsanaa, qofkiinii ku geeriyooday xaafadaha magaalada Muqdisho dhammaan fursad way u heli waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay idinkoo og xanuunkaas, aniga iyo madaxda iga sarreyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horeeyo oo ka daqanayna arrintaas, inaan nala qaadaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, haddaad tihiin mas-uuliyadda amniga idinkoo la kaashanayo ciidamada amniga ee qaranka. Sababta saa u leeyahay waxa weeye, dadka dhibka loo geysanayo, dadka idin ogoleen inaad horumar gaartaan, dadka idin ogoleen inay caruurtiina waxbarato, inaad isbitaalaadka tagtaan, inay hooyooyinka soo umulaan, waa dad annaga nagu dhex jiro. Dadka innaga nagu dhex jiro ee dhalinyarada u badan ee habaabsan ee dulmiga dhexdeenna ka wado, waxaan rabaa dad faraku tirisa ayaa guryahooda ku qarinayo, dad faraku tirisa ayaa ugu meelaha dhibka laga soo ugu nala shaqeeya. Haddaa shacabka Soomaaliyeed tihiin, keligeen mas-uuliyad ma qaadi karno haddaadan idinka nala qaadin. Hal farifool ma dhaqdo. Waxaan idinka codsanayaa, annagana dan noogu jirtaa, idinkana dan idinkugu jirtaa, inaad dadkaas faraha yar ee dhibka lagu hayo aad soo sheegtaan oo aad la wadaagtaan ciidamada amniga. Ma ahan mustaqbalkeennii, caruurteennii, hooyooyinkeennii inay dhibka u maraan afar qofood oo nabadiid ah. Marka idinka ayaan rabaa inaan mas-uuliyaddeedu ku soo wareejiyo. Wadooyinkii hadda qaar baa la furay, qaarna way dhiman yihiin. Qaarka la furay waxay tusaale u noqonayaan kuwa dhiman, hadduu alla kuwa dhiman in la dhammaystiro, sababtoo ah waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan oo ay dhinaceena istaagaan oo ay noo soo sheegaan dadka dhibka wada sida aan uga hortagno wadooyinkiina dhammaan magaalada ay nabad u noqoto, wadooyinkana loo furo. Waxaan qiimeyn ku samayn doonaa jidadka kala xiran, kuwaas oo aan iyagana furi doono insha allah marka ugu horreysa aan hubinno inay xasiloon tahay nabaddii loo furay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ciidamada walaalaha iyaga ee amniga suga oo maalin kasta ku dhaawacmo, ku dhinto qaraxyada lala beegsado, oo ah inaan u wada danqanno, oo ah dadkiinii, wiilashiinii, walaalihiinii, gabdhihiinii inaan maxaa ladhahaa aan halkan ugu soo jeedinaya mahad ballaaran sida ay uga qayb qaateen
halka deganaanta magaalada Muqdisho horena loo sii wado. Waxaan shacabka ku nool caasimadda ugu mahadcelinayaa dulqaadkii ay muujiyeen muddada dheer, raalli ahaado mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad nalan shaqeeya. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV, Muqdisho.